xaaladda golaaskii degmada xariirada ayaa weli ku xidhan magaaladaasi qorjeed ilaa iyo haddana ma jiraan warar madax bannaan oo sheegaya in la soo daynayo balse waxaa la hadalayaa nin ujeeddo loo xidhay ambalaaskan ayaa isagu waxa uu ka qaaday degmada leh xariirad ruux xusan ayaa isagoo kusii jeeday dhakhtarka waddankaasi boorama kadib markii uu soo laamayey ixlaan ciidamada militariga ee degan degmadaasi qorjeed hase haatee dadweynaha deegaanka degmada xariirad ayaa muddooyinkii ugu dambeysay ku sheekaysanaya xaaladan ambalaaskan iyo sababaha lagu xidhay iyo wakhti xaadirkan waxa loo haysto ilaa iyo haddana ma jiraan warar madax bannaan oo sheegaya sida loo haysto balse xukuumadda soomaaliland ayaa ku fashilantay in ay ilaaliso ammaankiisa iyadoo oo ballan qaaday ayaantii la keenayay in ay ammaankiisa ilaalinayso wixii wararaha ee kasoo kordhana waxaan nagula socotiin doonaa wararkeega dambe sheekh maxamed cabdulaahi xare news xariirad keentay isbitaalkiina ayaantii dhaweed la furay maantana nagu wareejisay dhakhta ambalaaskii way mahadsan tahay ilaahay baa mahadle idinkana waanu idinka gudoonay amnigiisana waanu ilaalinaynaa annagu bilays ahaan waxaanu ilaalinaynaa gaadhigan ambalaaska amnigiisa iyo dhakhtarka labadaba amni ahaan baanu annagu ilaalinaynaa dee waa mahadsantii